waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo beryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo beryahan dambe cabashada amni dara ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weerro iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weerro u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horey loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwa casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa dadka inta laag howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay caruurtooda ee guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa sida hore baan u joojinay in lix saa wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa inta uu socdo howlgalka samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay caruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dadka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub xataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibay qofka loo geliya, dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimadeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoona askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacaya tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada, ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa hadirtan tuuto ku og, ha ku wareejin laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn, ama guriga ay askari degan yahay askarigiina la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirayn ay kowkayiin. Waana mahadsantihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.